السلام عليكم ورحمة الله سيدي والأليان حرجينا يا إنا عفمات خبتو أديكو عفمات خبتو مقال كان نلمس بالله ولا إنا بعض وعجاج وعجار جينا يا مقال كان سيان أسي جذقلو إنا مقال كان نولا يجريسيت مركوات سبسكرايب لو سارتيد ولي بو ميلر أنو جارسيت وأهم جينا يجوشين عهل كان أسوف ديسني طبعا وعجاج هل كاسي مركان كان بحوق وحنا وين عندو يستوي وحالي مقالة نيروبي شو كرك كيس وتو أولي بو عقدي معاي شو يسنا دلها أو كده عي ee dabcan Nairobi qasatan isli ayaa waxa xalay isku imaaday fanaaniin weyn oo kala duwan oo kamid yahay Qamar Suugaani dabcan Rahmo Hassan ee gabadha Djiboutiyanka ah iyo waliba Warda Happy oo iyadna macnaha fanaaniinta aan ka dhicin sanadkan ee waliba warbaahinada iyo waliba baraha bulshada meelaha ugu badan qabsatay ayaa waxa kala soo qayb galay ee gabadha loo yaqaan fanaanada weyn ee hadaay muqaalkeeda aan mar dhaw ugu soo gudbinay in laga soo cagaajiyo xagaasi Hargeysa iyadoo waliba sheegtay in Hargeysa gumaad fanaaniin ee ka socoto Najma Nashaad yaa kale qof kale ma aha Najmo ayaa waxay xalay kala qayb gashay ee dabcan Qamar Suugaani showgan aan u jeedin waliba gadaashayda ka muuqdo ee waliba cajiibka ah xalay waxa ka dhacday waxa way kabtaydi aaway xageen ma aragtay fadhiista in xita la dhaho fadhigii raadiya in xalay macnaha la dhaho aaway xalay kabay bilataa caadi ayaa waxaa lagu dhacdheeray showgii waaweynaa ee dabcan reemo muqdisho ee macnaha ku faarayeen ayaa waxaa lahay been show waxaa la qabsaday quantity-giisa macnaha tiri ahaan dadka isku dheeli tiran yihiin waliba dad macquula ka soo qayb galeen show waxaa la qabsaday quality ahaan ka fiirisid heer sare ah lacag haday noqoto iyo dhanka labo macnaha waxaa waay show aan lagu tilmaamin ee show kale inuu ka duwan yahay dabcan xalay waxaa laakiinse kaloon rabaa inaan dul istaago oo meesha dadka qaar ay ku arkeen ayna xitaa waxa uu soo hadlaysay ayna weydiiyeen ee xalay waxaa la arkay Rayan Bajaj oo macnaha wali madax soo qaawsatay soo xiratay dhar ee yacni loo yaqaan dharka bikiniga loo yaqaano soo qaadatay waliba la ciyaareysay ee ninkii ahaa Qamar Suugaani Qamar Suugaani oo gacanta ka heysta mar dhagta wax ugu sheegay marna ee maxaa waaye la leeyahay Qamar Suugaani iyo Rayan waa kala tageen maxaa hadana isku keenay waliba Rayan kala tageen kama soo wareegin cuddadii aan dhaqaaday ee 4 bil yani loogu talagalay 4 bilood gabadha in ay joogto ah xitaa kama soo wareegin kadib waxaa dhacday in Rayan ay ka soo garo muuqato ee Qamar war diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed dadkii waa ay ka gafeen dabcan horto waxaan rabaa inaan dhaho Rayan aniga ahaanteyda aniga shakhsi ahaan aad ii jeedid Rayan horta aniga kabteed mar horaan dhigay waxa waa cimaamadeed intaan qabtaa mar hore garab u saaray Rayan ay waxaan dhahay waxa rabta qas waxa rabto isku dhex walaaq laakiin dadka mar walba waxay doonayaan inaan ka soo hadlo muuqaalka Rayan hadday arkaanbo waxay ku leeyihiin Rayan maxaa ku dhacay maxay tahay Rayan waxay stage kooga soo muuqatay Qamar Suugaani Qamar Suugaani dabcan xiriir ay dhexmaray waxaana ka dhexeeyay ubad ay macnaha aabi hooyo u kala yihiin oo daadinayaan labadooda dabcan horto waa lamaane aan macnaha ka baranay in dadka kale ay ka duwanaayeen fanaaniinta kale waa lamaane aan kaga baranay yacni xagga markii la dhaho ee fanka iyo macnaha caanimada markii loo dad ugu dayday inay ahaayeen dadka baraha bulshada joogaa shay aniga ma aha not me dadka baraha bulshada jooga ayaa kaga dayan jiray dabcan haddii aad fiiriso waxaan rabaa markii aan dhaho dadka yacni xaalay la yaabanaa Najma Nashaad oo macnaha heesihii ay la soo qaaday Qamar dib ugu luuqanayeen يعني سنت جيدو مقال كان وحاد أركي كرتا طبعا القمر وأقول لقينا يا سيدو كلي نجمنا وأي لقينا سا بحال أقول لقينا يا حين تهي وح حالي كتا عاي شو غاسي يعني حالي لغوت المامي شوغي الدونكا قرنقا لغوت المامي ورد الشوغا سي كما دوانين شوغي ورق اي نيروب لغوخة منجري كما دوانو يعني شوغي لغوخة منجري قيي الصومالية كما دوانو ميتك إليك دوغة بطي ميتك هرقيس لغوخة بطي وليبو هيدا دور إيا معنا إلي تورتا لغوخة لغوخة بطي لكن سي محي تهي أسباب تا عدونينو إلا الشوغا نغوخة دون شوغا دور سياوين الله الله ربا كو نجم نشاط أو معناها لغوت المامي إن هرقيس مالما هندنبو cuna qabateen iyo fanaaniinta intii la saaray abuurin la saaray fanaaniinta in aysan hadli karin waxay doonaan aysan ku heesi karin ee waliba sheegtay in fanaaniinta qaar ay gumaad ay macnaha ay ku nool yihiin
waxaan rabaa marka iyadna inaan dul istaago rayaan oo macnaha dabcan qamar ka soo muuqtay oo su'aalo badan dhalisay kow marka hore aan ku hormaray rayaan horta arinteeda haddii aan ku hormaro waxaan arkaysaa rayaan in xitaa markuu imaanayo qamar qofkii kuwaad oo soo dhaweeyay inay ciyada ahayd balse su'aal ah waxaa jirta iyadna qamar xitaa waxay ka soo muuqatay showgiisa waxay tiri waan kala tagnay haddana waxay qabsadeen xaflad iyagoo weliba sheegay inay ku faraxsayeen kala tagooda haddana waxaa dhici karto inay weli iskaag muuqanayaan ayadii qamarna ay hal meel ku wada hoydaan ee hal meel ka soo wada kacaan su'aalaha marka waxaa imaaneysa ah qamar iyo rayaan weli ma kala dhammaanin miyaa yacnii way isbarteen waxbay isku barteen wixii bay weli maarata waxa way u kala dhammaanlayeen dabcan su'aalahaasi oo badan ayaa annaga xitaa isweydiinaynaa oo ku saabsan in qamar maxay tahay waxa keenaya mar waliba inuu rayaan macnaha uu ag joogo haddana ka soo agmuugo balse haddana sidoo kale waxaan isweydiinaa oo ah ubad ayaa ka dhexeeya waa hooye aabe hooye aabe ma kala maarmaan mar waliba waxay doonayaan inay dadka tusiyaan inay macnaha mar walba jecel yihiin ayna isku jecel yihiin yacnii kala tagoodana aysan ahayn wax kala geenayo oo weliba mar waliba in qofba qofka kale xumaan inuu ka sheego meelaha intuu weli tarbiyada uu macnaha luuqyada uu ka soo caayo daaqadaha iyadoo la qabsanayo waxayna tusiyeen horto in dadka isqabo ee kala tago in ay macnaha mar waliba sidaan oo kale u dhaqmaan laakiinse dadka waxay u fahmeen qamar iyo rayaan hadday iska soo muuqdeen weli waxbaa iskugu dhiman weli waxbaa iskugu dhiman waagaag horta qamar waxaan leenahay goodka waxaa waaye horto dhalinyarada soomaaliyeed taa fanaan xitaa kuma dhahay waa goodka xagga haweenka markii loo fiiriyo ninkaani xitaa waxaa gacan ka taagay dabca dad badan oo bandit ah oo weliba xitaa arrimaha bulshada falangayaan oo dhaheen qamar annaga mar hore ayaan sii daanay waxaa waaye qamar iyo qamar iyo waxay dhahaan iyo shaydaan ayaa deg deg badan horey macnaha uga dareen dabcan horta waxaan leenahay qamar waxaa weeye ninka maanta la dhihi karo waa fanaankiin waa hormariyey wiilashii soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa in ay macnaha isaga camal ay noqdaan ay isaga horumarka uu gaaray dhanka dumarka in ay gaaraan dabcan horta waxaan leenahay waagaag waxaan isleeyahay bal war ninkaa ku daydo xitaa sida xalaash wax ku raadsana xitaa wax u raadiya xaaraanta maa waxay kula dalinlayo waa markaan kaga baxo halkaasi show xalay lagu qabtay magaalada hargeyso waxaan arkayay raxama xasan oo macnaha iyada xitaa kasoo muuqatay waxaan arkayay sidoo kale najmo nashaad oo sida hadda ujeedeenbu kasoo muuqatay showgaasi iyadoo xitaa ku luuqeynaysay heeseheeda hore macnaha dabcan hadda hal habi iyo laba habi aanan ahayn waxyaalo badan macnaha isleenahay waxaa waaye dadka qaar xitaa way horey ugu soo bogteynayn bal showgan waxaa la sugaya in muddo ah inuu qabsoomo wuxuu noqday xalay markii maaragtay qadarta rabbi inuu ku dhaco xitaa najmo nashaad ay kamid ahay dadka la sugaayey ee macnaha magaalada nairobi lagu soo dhaweeyo nairobi waxaa la sheegaya najmo nashaad inay yani deegaankeeda saxda inay noqon doonto balse waxaan rajeynaynaa iyada wareysi dhow oo mar dhow in laga qabto la doonayo oo weliba asxaabta qaar kamid a ay doonayaan inay wareysiyo la yeeshaan ay doonayaan inay bal ka wareystaan hargeysa waxa ka jiro maxay tahay fanaaniinta xuquuqdooda waxaa loo bahdilayo mar walibana waxa aamusiyey fanaaniinta inay iyaga dhexdooda mucaaradaan waxa keenayo iyo iyada waxa qasbay inay nairobi imaato ee weliba ay ku dhawaaqdo inay nairobi dooneyso inay deegaankeeda saxda ay ka dhigato ee muqdisho aysan aadin meelo kaloo soomaalida ay degaan ay ka badan tahay laakiin nairobi ay dooratay meesha saxda inay dooneyso inay ku nasato horta waxaan leenahay najmo soo dhawow dadan ayaa kuu baahan xalay waxaan arkayay najmo nashaad oo iyada xitaa lasagooda ka yara qiiroonayso madaxa waxaa waaye saasuu layar bixisay oo macnaha markii aragtay rayaan iyo waxaa waaye qamar oo dhinta iskugu sheegayo horta intaad oo iska kaftan waxaan leenahay najmo orda iyo macnaha waxaa waaye iyo maxay ahayd raxmabo waxaan leenahay xalay showgay kalkacsadeen dabcan reenerow aad ay uga bogteen wayna soo dhaweeyeen weliba iyagoo xitaa ku tilmaameen showgii qarniga inagu wacdareen dabcan intaas waxay kasoo kordho idin socosiin doonaa muuqaalka mel leer ugaarsii weliba adiga noo tabanaya like buttonka haddii ayta marka waa lagu soo qosan kule subscribe noo sar muuqaalkana mel leer ugaarsii wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.